السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ دلهانتي متداوضي على ملل بندق داون إنسان مقال كي تكسو قاريو. كنا صور دواذة برا مشكين هذا هانو كل لقى براتين هوا ذي دي صور مرن مرا مشكين مرتية مدد كداوض سان تطبعت كي بحال مر تلفيشن كما ذا حبنا نستر تي في. برا مشكين داوضي يال سيد آلا با عادة إنو هذو برا مشكين تينو سدح السؤال ويدين قان سوق يدين تحكي إنو هل كاب بلشو ذي كسو ويدين شرن السؤالها تضبط والبنو حندين قانا داوضي يال سان نوغا برا تيسا تح سؤالو أو سبوع با سبوع كدن بيسا أما تضبط كحيس بدين يهين سؤالوه قلت طبعاً كان يهلك يا سوقي أني حمسة ذي حجيني داو الشهابون كدي الناس خصوصاً نقول داو ضيار. ولا قارن تقول ده ما كله برامش كمرتين ما ده ما قاعد يقول بلا بيا قبل ما نقصنا كله يا. قبل ما ده أنا ما قاعد يقول بلا سبير دي ليش حماع. سبير. آه. وين سبير واحد يشكتها واحد دولة سود تجيب. واحد دولة سود تجيب. سوين. واحد دولة تي وحويان تي ضررت ويا ضررت من سودك تود وشاونة. ها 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 بالكسوع المحضري واحد دولان صوبة دقين بيع أنا والله واحد قرنما إني نقبل لها كرميس آه باي واحد إيش أكتر بيش هذا من هردي ده وجو يرسح ده آه بيش كويتنا إيه باي ويرت هذا سيكون آه سرالية إن لا تا آه فيلا كلو صدم ده ساس لا تاني وما سنتي وي ولا اي ضام ولا ولا كسو دغه هرنتي برامج كاد ما قايغو بلا بايا ولا ولا وسكري اسمع علي ولو برامج وسكري وعسري ونكسل بسم الله والله انا مش عسري ما ولا لمي غين في تغني ها بعد ورا بعد تدفع وي يا خبر بس كدا ولا واحد يشكتا واحد مركه لجيده بس سي غابتا مركه لجيده بس سي غابتا ولا ما غرانيه ولا كرميس شارم بدي وي سؤالك لنكو يدينيا واحد يشكتا بش ادم غردده او يار سخده ولا ما بشر رمضان ولا سكنو ولا ولا سراد لو كعيايو ان تاسك لو كعيايو سحورتيو ما ساكن ولا ما ساكنو ما حنا غلا رمضان رمضان تقول لي واي ادم كو سلامنا يلا ما سن ولا كسو دغ ورنتي برامج كاد ما قاعد بلا بي ما كدهي ولا ما قاعد عبد الرحمن محمد سلام واي عبد الرحمن وقال لنا اكسب كل يا واي قال لنا اكسب رمضان سؤال يربك ويدينا تلو ديار موتا صحا سودا واحد يشكتا wax aan duul wax duulo soo degin baa haddu duulo ma soo dego haddu duulo dhul qoomay ma duma had oo macni dow soo yara dega laakin dhul qaan imaan ma igu duula laakin soo dego oo duul gabadha duwi hadduwi had ha soo degto ma soo degto yadu daa way duulaysaa wana hawada iska ma marsa dhul ma tuma ma soo degto ha ha way su'aal kale ku diine waxa ay sheegtaa wax markaa la jiido ba si gaabtaa markaa la jiido ba kamera tan fiiray واحد مركل تشيده بس هيك عفته او واحد مركل تشيده بس هيك عفته ميا مركل تشيده ما يورا الحين كرم ماي سؤال كلام مثل اللي ويجي اد بد ما تصنت ولا على قلبه لك سمان مركل كل انا واي ولا رام ولا لك سؤال دبان قلوا وهرنتي برا مشكل مرتي ما ذاك بحط الفيشن استار ما قاعد اقول سيني سؤال روح ويتني وندوي ولا ما قاعد اقول حماسي ما حد والله شيء واد وعين يا برداتك لا قادر نيبا شيء واد وعين ولا واحد يشكتها بيش آدم هو رتدا ويرس حلو تبى بيش سكالة تقول أصلا من أنا بيش أصلا من أنا آه تبى بيش سكالة تقول ما أصلا آه بيش مرحى تبى بيش سكالة دي بيش تمنا دي حصل من قصة آه أنت بعد ما أصلت ولا واي مواهب أي قلب نفسين هاي قلب لمي ولا واحد يشك تاع بيشا هذا مو غردي ده ويا صحيح ده ولا هو بيشا سجال اللي بتصنعه and ما نبى نقدر مسح عن كرنا ده وايد ما انت صدق هنا كقول بيشا كلنا كويس تبي كده ده نور ده رانس مكتي إما كبيشا نحن سجال اللي بتصنعه يعني ده ما انت صدق هنا كقول سن aad baad mahadsantahay xabiibti walaal ku soo dhawaarantay barnaamijka magacaaga noogu bilaabay walaashi wandhow hay'ad yaad
magacaygu waa Habi Farxaad Maxamed, barnaamijka ku dhawaad baad mahadsan tahay. Way Habi, kala wanaagsan mar kale kula waxaad ii sheegtaa wax duulon soo degin baa. Waan dhawahay walaashay, wax duulon soo degin baa. Haddaan isku dayo, mana waa shimbirta? Shimbirtina way soo degtaa, ma garan karo walaahi. Walaal ku soo dhawaa ku leeyahay barnaamijka murtiyamaad. Walaal waan ku dhawaa maasanta. Cabdirsaaq baan leeyahay. Way cabdirsaaq kala wanaagsan ma kulay? Cabdirsaaq waxaad ii sheegtaa wax marka la jiidaba si gaabanaya. Walaahi shaasha ma garanayo. Ma garanayo. Su'aal kale weydiinaya, waxaad ii sheegtaa bisha aadamo hurdada ugu yar seexdo. Bishaas oo February baan malanay, 8-20 ku dhamaato. Saxmeen. Aad baad mahadsan tahay, galab wanaagsanna kulanahay. Mahadsantihin. Walaal kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka murtiyamaad, adoo magacaaga igu bilaabaya. Walaal waan ku dhahay magacaaga waxa la dhahay Caarshe walaal. Caarshe. Caarshe. Caarshe maahay. Maxaa lagu bixiyay magacaaga? Magacaaga. Walaal awooga magaca mahay, kadibna anaa markii dambe la bixiyay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay mar kale. Galab la mid walaal. Waxaad ii sheegtay bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Su'aashay beddel walaal. Way waxaad ii sheegtaa wax marka la jiido sii gaabta. Wax marka la jiido. Dibna waxaaba dabka ma sii gaabta marka la sheegay. Asama ma leh. Su'aashay fasaayt. Ha marka la jiido kale sii gaabta hadii marka dheertaa. Ha way dhamaato tabas ma noqoto. Kala wanaagsan baan ku leenahay mar kale walaal. Walaal galab la mid. Walaal lagu soo dhawaan ku leeyahay barnaamijkaada magacaagu bilaabaya. Walaal magacaagu Mustafa Cali Gool. Mustafa Cali Gool walaal magacaagu. Way Mustafa waxaad ii sheegtaa bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Bisha ku dhamaatay 8-10 malmo leeyahay. 8-10. Bishaas waxaa laga yaabaa magacayga oon dhaqsanayn, laakiin bisha 8-10 ma leeyahay. Aad baad mahadsan tahay walaalay. Walaal lagu soo dhawaan ku leeyahay barnaamijkaaga hore intii adigoo magacaaga ku bilaabay, galab wanaagsan ku leeyahay. Aad baan u dhawahay, magacaygu waa Maxiyuddin Maxamuud Cilmi. Weydii su'aashaada walaal. Waayey, waxaad ii sheegtaa walaal, bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Waa bisha barakaysan maamulaniya Ramadaan. Saas ayay la tahay. Waxay ku noqotay waayo waa cibaado, markasta niyadda lagu hayaa in ilaahay agtiisa la taagnaado, markasta niyadda lagu hayaa. Saas darteed buu ku noqotay mid bisha ugu gaaban ee ugu saacadaha yar la seexdo. walaalay galab wanaagsan baan ku leenahay. Walaal ku soo dhawaan ku leeyahay barnaamijka murtiyamaada ka baxa telefishinka Star, oo magacaaga igu bilaabay, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Galab wanaagsan waan, magacaaga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Waan ku dhawaa. Waaye walaal waxaad ii sheegtaa wax marka la jiidaba si gaabta. Wax marka la jiido si gaabta. Wallaahi ma garan su'aasha. Haye, su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo waa February. Dota. Bisha still aad ma ku dhamaatay. Kira hoo dhamaa kheer. Bisha. Aad baad mahadsantahay walaal, galab wanaagsan ku leenahay. Galab wanaagsan. Walaal ku soo dhawaan ku leeyahay goorintii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay, galab wanaagsan ku leeyahay. Ku dhawaa galab wanaagsan, magacayguna waa Cabdifatax Idacni. May Cabdifatax waxaad ii sheegtaa wax duulan soo degin baa. Wax duulan soo degin waa dabaysha walaal. Marka aadan isku dayo waa dabaysha. Waaye galab wanaagsan baan ku leenahay mar kale. Walaal ku soo dhawaan ku leeyahay goorintii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ku dhawaahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Ku dhawaahay barnaamijka Star TV. Waaye waxaad ii sheegtaa walaal wax duulan soo degin baa. Wax duula waan soo degin baa. Su'aasha haddaan isku dayo, wax duula aan soo degin. Wax duula aan soo degin ma garanayo. Su'aal kale aan ku weydiinayaa walaal, waxaad ii sheegtaa bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Taniyo taa haddaan isku dayo, wax maya Ramadaanta inay tahay. Waayo Ramadaanta dee maalintii dadku way maabeen ka dhowey soo jeedaan soo maa. Markaa waa saasan malaynaya. Galab wanaagsan baan ku leenahay. Walaal goor intii kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijkaaga magacaaga ku bilaabay, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Galab boqolo ma ku leeyahay ku dhahay walaal magacaaga aad ka maxay ismacay? Waayo walaal markaan waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Walaal waxaad ii sheegtaa bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Bisha aadamaha hurdada ugu yar seexdo. Haddaan bisha Ramadaan ahayn, waxaan u malaynayaa bisha arooskoodan malaynaya. Bisha arooskoodan u malaynaya. Bisha arooskooda. Haddii la bisha Ramadaan
bisha Ramadaan ama bisha arooska labada mid weyn ee arooska halka arooska ma macneeyo de bisha labada qof isku cusub yihiin ee magaran sa qalqalkooda aan maleeyne la bisha Ramadaan waa la diidibe ha way kala wanaagsan ma kulayna mar kale galab uu amaar dhe wala ku soo dhawaan kulayay Ibrahim Shikaad magacaaga ugu bilaabay galab wanaagsan oo kulayay waan ku dhawaahay magacayga waa Maxamuud Maxamed Saxane Saxane qumara toosan walaal ibn Alaysa way Saxane waxaad sheegtaa bisha aadama hurdada ugu yar saxda bisha aadama hurdada ugu yar saxda waa bisha February haye bisha labaad weeyaan marna waa 28 marna waa 29 ha waa bisha sanle way su'aal kale ku diinaya waxaad sheegtaa wax marka la jiido ba si gaabta waa sigaarka waa sigaarka taasna ha de marka la jiido ba soo ka sii gaabanayo soo gaabanayo ha haye maxay kala di weydiinaysaa aad baad maadsan tahay kala wanaagsan oo kale de ma garto walaal ku soo dhawan ku leeyahay warintii barnaamijka murti ee maada ka baxay telefishinka star oo magacaaga ku bilaabay ee waan dhawahay walaal magacaaga waa maxamed yuusuf muuse ee aad baan ku dhawey way maxamed waxaad sheegtaa wax marka la jiido ba si gaabta dadka soo sigaarka sigaarka oo kulanka la jiido si gaabsaday marka uu dheeriyo ogtiintay marka la jiido si gaabta marka uu sigaarkan leeyahay way su'aal kale ku yidhiinay waxaad sheegtaa wax duulo soo degin baa wax duulo soo degin oo nafta de nafta marka duulo soo degta ah wala qaada malaayib qaada soo degta taa asaaste nafta wala ha heeyo nafta haye marka la kula nacsari wanaagsan ee casari lamida mid lamida walaal ku soo dhawba kula barnaamijka adiga oo magacaaga ugu bilaabaya galab wanaagsan oo kula yahay ee waan ku soo dhawey walaal waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed way walaal waxaad sheegtaa wax duulo soo degin baa duulo soo degin baa maran buu duulaa bis oo noqda mise waxaan malaynayaa inuu yahay baalkan la yidhaahdo baalkan cerbixiyaanka la yidhaahdo dee deex gacmeedka haade hawada baalka satelliitka loo dira weeyaan saasaan malaynayaa meelahaas dejagaa saasaan qiyaas ayaa dhamaan ay aad baad maadsantay walaal galab wanaagsan oo kulanay walaal ku soo dhawaan kulay barnaamijka adiga magacaaga ugu bilaabaya Ismaaciil maxaa Ismaaciil baa jira Ismaaciil maxaa Ismaaciil ah waa Ismaaciil waxa aad sheegtay walaal wax duulo soo degin baa wax duulo soo degin walaal taagar ma shaasha tagar ah waa su'aal kale ku yidhiinay waxa aad sheegtay wax marka la jiido si gaabta wax marka la jiido si gaabta ah tuntade tunta ah si gaabta haa iyadoo marka xarig lagu xiro ma in si gaaban faatan talle haa aad baad maasantay walaal galay wanaagsan oo kulanay sidoo kale aad ugu waatay daawadayaal oo filay inaad ka wada bogateen dantaas igaga nimaadno qaybtii hore ee barnaamijka oo rajaynayay inaad saddexdii su'aalaha toddobaadkan la dhacdeen wixii daawadan kala qabsaday bulshada yaalka ay soo qeyn haddana taas igaga soo gudubna daawadayaal oo soo gudubnay qaybta labaad ee barnaamijka oo ah su'aalihii saddexdii su'aalood iyo jawaabahoodii su'aashayna horeysa haddaan ino soo qabta daawadayaal oo hayd sheeg wax duulo soo degin dadku siyaabo badan bay u falanqeynayeen qof walba dhanbu kaga imanayay laakiin saasoo ka duwan tahay su'aashayna waxay tahay waxaan duulin soo degin waa daruuraha su'aashayna labaad oo ay daawadayaal sheeg wax marka la jiidaba si gaabta kaasi oo ay isaguna sigaarka ama tubaakada hadba sidii loo yaqaano oo isagu de marba ka dambeysa si gaabanaya su'aashayna u dambaysa haddaan daawadayaal idin soo qabto ayd sheeg bisha aadamuhu uu seexdo hurdada ugu yar oo ah bisha febraayo ama february sida hadda soo taqaanaan oo iyadu ka yar bilaha kale ku dhammaatay 28 sida darteedna uga yar soddon kaabeyn kale la seexanayo waatay daawadayaal haddaan intaasi kaga nimaadno barnaamij saddexdii su'aalood iyo jawaabahoodan filayo inaad ka wada bogateen jawaabahoodii saxda ahayd waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaan barnaamij soo afin jeclayna soo afmeero haase yeeshee saacadaynu saamaxaynin waqtiga in haya ogeed in soo afmeerna barnaamijka barnaamijka waxa alaabay gala qayb qaadsa qayb lixaadna ka qaatay la'aantoodna aynan suurtaga noqoteen inaynu hawada ku kulanno kamarada quruxda badan inoo hagaayay waa kamaradii Xamse Axmed Saleeban injineerka barnaamijku waa injineer Xamaale barnaamijka alaaba waxay idin soo hartay anigu Fiise Cabdillaahi inta toddobaadkan xii ku kulmi doono waa bahdii star oo idin la sidaayo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.